waxyaala oo argagixiso ah oo dadkii dhibaataysta islaantaas a aragtay leeyihin xoolo keen zaka bixi ama wiilkaada bixi anoo dagaalo labaasi kordhigaay wiilkaada keen shabaab kor dagaalo oo dadka ha dilo hadduuba xataa fii sabiilillah u dhimana dhib male laakiin qof kaloo soomaaliya muslimna ha dilo haddaada keenayna xoolo bixi dadkii marka xoolo dhama haystaan ilmahoodana de way jecel yihiin oo inay dagaal u diraan ma rabaan waxaa iska hor keenay marka hadda ayagii dadka waxa waaye taas waay dadka waa ka daba timi bukulaasha maaragta haddaa guri ku xirato oo dil maagto adiga ku dilaysaa marka dambe marka way ka badbadiyeen dhibaatadii dadkii ay ku hayeen oo maalin kasta ku buqafoodi hal maalin laga dilay hargaay saamaha waxay ka dhigeen waa ogeedeen shaamu waxay ka sameeyeen waa ogeedeen anigi waxaan ka hadlayaa axdaasta ama shilalka waaweyn ay geysteen iyo wixii kale maalin kasta dilaayeen dadkii ay lacagta ka qaadaayeen ay cashuurayeen hadda heer waxay gaareen ganacsada ay ku dhahaan ow lacag ka qaadan jireen noo sheega ninka galee ganacsada activitidiisa dhaqaalaha noo soo warbixi maaha lacag keliya bixi hebel soo nin kaloo ganacsadaa maaha ou yaqaano dhaqaalihiisa meeqa waay noo soo tiftif noo soo sheeg haddaa soo sheegaysaa aqoona marka dadkii abaarta haystay ee dhibaataysnaa waxaa usii dheeraaday argagixisadii aa usii dheeraatay maxaa marka anagana laga rabaa kuwa abaarta haysana inaan caawino kuwa argagixisada iska celinayana inaan taageerno oon caawinaan marka raba ama aan dhaqaalo ku taageerno ama aan af ku taageerno ama aan dhiirigelino shirar laga qabto magaalooyinka waxaa la rabaa inay maalin kasta shir ka socdaan lagu taageeraya dadka iska kor qaadaya argagixisada argagixisada maxay ka hor taagan tahay dadkoo kale dadkii inay wax beertaan dadka aan la kulmay ama dal gudihiisa meelaha abaara ka ugu dardaran yihiin oo ay meeshaas ka mid tahay doolooda waantay islaantaad iyo ka hadlaysa hooyada soomaaliyeed iyo boolo burte iyo meelo kale garowe korkeeda dadka kusoo qaxay meelo kala duwana maray galmudu meel kasta waa tegay oo isleeyahay meelaha ugu dardaran oo tusaale laga soo qaadan karo dadka waxma beeran karaan nimanka argagixisada al-shabaabka la baxay haddaad been abuuranayso abuurku inaad lacag bixisaa haddaad markaad soo miraha suugo ayaana waa inaad lacag bixisaa markaad soo dhoofinaysana waa inaad lacag bixisaa dadka marka beeraha way iska dhaafeen intiiba xataa oo beero heli karta inay abuurato waxay u dhaafeen sababtoo ah dalaga ay soo abuuraan suuqa hadday keenaan baa khasaari ku jiraan waa iska dhaafeen marka beeraha dadka xoolihii waxay dhahe ma dhoofi karti xoolihii dadkii xoolaha ka ganacsada la kulmay xoolaha xilligii la dhoofi lahaa oo wadamada khaliijka loo dhoofi lahaa ma dhoofi kartin ilay xilligii oon suuqa jirinna haddaa dhoofi kartin ilay waa niman masaakiin ah waxay rabaan inay regulate gareeyaan ama ay sharci u dejiyaan sida xoolaha soomaaliya u dhoofayaan qofkii dhoofiyaana waa dilaya dadkii argagixisay kuride kuwaas marka waa number one in la iska xoreeyo dadka marka xoreynta ku jira ee isku xil qaaday ee deegaanada soomaaliya hadda isku xil qaaday waxaa ilaahay ka rajaynaynaa halkii ay kuwii maxay hogaami kuxeedka ay mareen laba kun iyo lixdii inay ayagana maraan xilliga ayaga isoo gaarsiiyey dadka kuwaas maogtay hogaami kuxeedka waxay u dhammaadeen waxay ahayd dadka ku adkaadeen ayagaa dadkii inta ku badraaneen oo ay kibreen oo ay dadka ka gurtaan isbaarooyin cashuur uga gurtaan oo dadkii isticbaasadeena addoonsadeen markiina waxay dhaheen la dagaalanka argagixisada ayaan galnay oo dadkii culimmadaha dadkii diinta ka shaqeynaha inay beegsadaan ay keenay waa maalintii u dhammaatay kuwaana hadda waxaan rajaynaynaa in dhammaadkoodii la joogo